ku soo dhawaada cashirkii 13-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida kombiyuutarkaaga looga dhigo kombiyuutar oo ka dhex muuqdo kalarada aad jeceshahay iyo dooqa aad jeceshahay iyo qaabka aad jeceshahay inuu kombiyuutarkaaga u muuqdo. Haddaad jeceshahay inaad beddesho kalarada ama midabada programmadu ay yeelanayaan, sida midabkan madowga haddaad rabto inaad ka beddesho, iyo midabada ay yeelanayaan programmadu iyo midabada ay yeelanayso taskbarku, waxaasoo dhan waxaad ku samayn kartaa personalization ama inaad adiga wixii shaqsi ah oo jeceshahay inaad ka dhigato kombiyuutarkaaga muuqaalkiisa. Marka si aad u beddesho muuqaalka desktopka, waxaad samaynaysaa right click, waxaad leedahay personalize. Haddaad jeceshahay inaad beddesho background-ka ama qaybtan dambe picture-keeda, waxaad dhahaysaa background. Marka picture badan ayaa meeshaan yaalla kombiyuutarkaaga, hadday sawir kugu jiraan meeshaan baa ku dhufan kartaa browse, waa raadin kartaa, markaasna waa ku soo dari kartaa. Hadda kombiyuutarkaaga wax picture hadda kuma jiraan, kombiyuutarkaaga waxaan ku barayo. Marka background-ka ayaad ku dhufanaysaa, background-ka picture-deedana cashirkii hore ku soo aragnay, haddaad jeceshahay midka default-iga oo Windows-ku ku yimaada ka dhigan kartaa, haddaad rabto kan ayaad ka dhigan kartaa. Picture-ka waa dooratay oo aad rabto, kaba soo qaad picture-kaana dooratay. Marka picture-kan waxaad leedahay doorasho, ma waxaad rabtaa picture-kan inuu qaato baaxadda uu desktop-ku leeyahay dhan. Badanaa waxaa ugu fiican inaad isticmaasho fill oo screen-ka ila ekaysi. Picture-ra waxaa jira quality-goodu aad u yartahay, oo marka aad rabto inaad desktop-kaaga saarato, aad u baahan tahay inaad optionadan aad mid doorato. Fill-kan ayaa u fiican inaad doorato marka aad ka hadlayso qaabka loo gelinayo kombiyuutarkaaga ama sawirka. Marka fill dooro sida automatic ah, background-kaaga haddii aadan picture-radan aad rabin mid ka mid ah, waxaad dooran kartaa color hal nooc ah. Haddaad rabto inaad isticmaasho color, solid color ku dhufo, markaas wuxuu ku siinaa kalarro tiro badan. Kalarradan meeshan ku jira, color ka dooro, kombiyuutarkaaga background-kiisa mar guduud bay noqonee, mid kaa taabatay isku beddelay adiga, kaa jeceshahay. Haddaad madow taabato, madow bay noqonee, cagaar haddaad taabato, cagaar bay noqonee, haddaad taabato jaalle, waxay noqonee jaalle. Kalarkan buluuga waa u noqonaa. Marka kalarkii ku qanciya ayaad ka dhigan kartaa, oo haddaan kalarkan cagaarka ah oo kala doorano, programkana aan hoos dhigano, waa arki kartaa. Oo waxaan dooranay in aan nidhi background-keena waxaa nooga dhigtaa cagaar. Waxaa kaloo jira solid color, haddaada rabin waxaad samayn kartaa wax la yiraahdo slide show, oo in desktop-kaaga picture-radiisu ay isbedbedelaan waqtiga aad ku xirto. Haddaad rabto inay isbedelaan halkii daqiiqaba, waxaad leedahay halkii daqiiqaba ha isbedelaan picture-rana waa ku soo darsanaysaa. Marka picture-radaasu waa picture adiga iyo qoyskaaga ama saaxiibada ama aad naftaada ka qaaday hadday jiraan, kombiyuutarkaaga ka soo dhex saar oo waxaad dhahdaa browse, raadi kombiyuutarkaaga meeshaa dhigtay, ka raadi, soo qaad, open dheh. Markaad doorato meeshaan bay soo galayaan, waxaad leedahay halkii daqiiqaba waxaad ku samaydaa shuffle, isku dhex dardar. Slide show-ga iga xir markii batteriga aan isticmaalayo. Markaad korontada ku xiran tahay sida laptop oo kale, laptop-ka weliba aad u anfacaysaa si batteriga aad u dhaqaalaysato, maxaa yeelay picture-rada isbedbedelkooda batteri badan ayay cunaan. Marka kan option-kan ama waa furi kartaa ama waa xiri kartaa, waxay ku xiran tahay dhaqaalaha batterigaaga. Haddaad rabto inaad batteriga dhaqaalayso, option-kan on dheh ama off dheh. Qaabka ay uga muuqanayaan slide show-ga ama picture-rada isbedbedelaya ee aad dooratay halkii daqiiqaba inay isbedelaan, sidee rabtaa in loo dhex dhigo desktop-kaaga loo soo saaro? Ma waxaad rabtaa stretch ayagoo la jiiday? Ma waxaad rabtaa ayagoo fill ah, ayagoo lagu buuxiyey desktop-ka? Ma waxaad rabtaa ayagoo center ah? Marka waxay ku xiran tahay picture-ka quality-ga loo qaaday. Badanaa picture-rada dhan fill ayaa ku filan. Marka fill-kaas ku daa, fill waxaa laga wadaa waxaad buuxisaa baaxadda screen-ku ay leedahay dhan buuxi waayo fill. Haddii aad rabto inaad beddesho star menu-ga kalarkeeda iyo taskbar-ka kalarkiisa iyo star menu-ga kalaradeeda, haddaad rabto inaad beddesho iyo taskbar-ka kalaradiisa iyo action center-ka kalaradiisa, haddaad rabto inaad beddesho, sidaan baa loo beddelaa. Right click desktop-kaaga ku sii, personalize deh, waxaad tagtaa colors. Meeshaan ay ku qoran tahay automatically pick an accent color from the background, waxaa laga wadaa sawirkan picture-ka ah oo kuu saaran background-ka midabadiisu
kalarada ay u badan yihiin, waxaad iigu dheehdaa kalarada aan doortay. Marka automatically bikad aad dhahdo, waxa uu halkan keenay, meeshan wuxuu sameynayaa fiiri, wuxuu ku leeyahay star menu-gaagan wuxuu noqonayaa cagaar aad u dhaldhalaalaya, lime green loo yaqaan ingiriiska, maxaa yeelay haddaad u fiirsato background-keena waxaa ku jira lime green color. Marka colorkaas ayuu u doortay in programmada qaarkood ay noqdaan. Marka haddaadan ka helin, laakiin waxaad samayn kartaa inaad dhahdo blue ka dhig kalaradan, waxaad dhigi kartaa guduud ka dhig. Marka fiiri, guduud bay noqonayaan, guduud ay noqdeen. Haddaada guduud rabin, waxaad leedahay kalaro badan baa meeshan yaalla, kan ka dhig, say noqonayaan fiiri, star menu ku dhufo, saas bay noqdeen. Maada ka helin, nuuc kale ka dhig. Waxay ku xiran tahay dooqa qofka, badanaa blue gaani ku yimaadaan, kalarkaasna ka dhignaa star menu-ga ayadana inay sidaas noqoto, iyo taskbarka iyo action centerka. Marka ila fiiri, haddaan saan u taabano, taskbarka xataa wuxuu noqday, iyo star menu-ga iyo action centerka wax dhan waxay noqdeen kalarkan basali basaliga ah. Star menu-ga background-keeda xataa saas uu noqday. Marka star menu-ga haddaan rabta xataa tail bariska, tailiska, ama programmada mutural mutural-ka u eg ayakaba waa taaban kartaa. Programmadii dhan xataa sida laga dhiga fiiri ayakana, programmadii dhan xataa kalarkaasi qaateen. Marka haddaad rabin kalarkaas, waan ka bedeli kartaa. Waxaad dhigi kartaa cagaar ka dhig. Kombiyuutarkaaga dhan waxaa ka muuqanaya kalarka aad markaas u dooratay inuu noqdo. Waxaa kaloo jira waxaan aad doorato dhan waxaa ka dhigi kartaa wax loo yaqaano transparent. Markaan transparent ahana, sidii shabaq camal ayaa looga dhex jeedaa kalarka saaran kombiyuutarka, kalarka loo dooray ayaa looga dhex jeedaa. Sida uu u egyahay settingkaaga oo dhanba, haddaad tagto settingkan si uu ogyahay dhan haddaad rabto inaad bedesho, waxaa ka dhigi kartaa settingkoo dhan kalar kaloo waxaa ka dhigi kartaa loo yaqaano dark mode, ama waxaa ka dhigi kartaa madow. Personalization aad tagee, waxaa tagee color, hoosa aade, waxaa tagee meesha ku qoran tahay choose default app mode. Waxaa leedahay ababka dhan waxaa iga dhigtaa dark, wakaas light, waa iftiim caadiya ka dhig, dark. Calculator fur hadda, dark iyo noqday. Haddii aan ka bedelo dark light ka dhigo, light oo noqonaa. Saan bal u leexi, programkan fiiri, dark, madoobo noqonaa, light, light oo noqonaa programka. Kii ku qanciya, ma waxaa jeceshaa inuu mugdi mugdi oo kaado, ma waxaa jeceshaa inuu noqdo mid nal iftiimaya camala oo dhalaalaya oo light ah, mase waxaa jeceshaa mid mugdi inuu noqdo. Mugdiganu waa update-kii dambaa lagu soo daray, aad iyo runtii ila qurxoon tahay midkan oo aad iyo aadka u madow, maxaa yeelay farta cad iyo madowgu isku soo baxaan.